ciidamada ammaanka deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka magaalada muqdisho ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen habeenimadii xalay ahayd rag hubaysana oo dhac u geysanayay dadka shacabka saraakiisha ciidamada deegaanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in laba nin oo baxsad aha laga soo qabtay deegaanka carbiska isla markaana dhac u geysanayay dad shacab a iyo goobo ganacsi iyaga oo watay qoryo a k fordy seen a dhinaca kale ciidamada booliska saldhiga degmada yaakshid ee gobolka banaadir ayaa iyaguna waxa ay soo qabteen ragga hubaysan oo burcada kuwaasi oo watay mootobajaaj islamarkaana falal dhaca ka geysanaya xaafadaha degmada yaakshiid ee gobolka banaadir raggaasi ayaa waxaa lagu soo qabtay howlgal ciidamada dowlada ay ku fuliyeen xaafada coca cola ee degmada yaakshiid kuwaasi oo haatan ku jira gacanta laamaha amniga dowlada federaalk soomaaliya waxaana la sheegaya in raggaasi ay ahaayeen kuwa dhibaatooyin ku hayay shacabka ciidamada booliska dowlada federaalk soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgalo kala duwan waxa ay ka sameeyeen magaalada